السلام عليكم ضمان أرض الصومالية وتلامنتهن ميل والباء دونيك جوكتان ومعالن داهر ديكشناري كنا سألوا هذا عشر حصف عشر كان مانتا وحانكو قادن دونا طوان جملة ومهمة وآه كوالا استعمالا انت بدن مارك أرضي لغا أفر عشر كان جملة كوات You are quiet أديكو حاتا يقف دقن You are quiet adiga waxa tahay qof degan you are quiet adiga waxa tahay qof degan you are smart adiga waxa tahay qof aqli leh ama aqli badan you are smart adiga waxa tahay qof aqli badan ama aqli leh you are smart adiga waxa tahay qof aqli badan you are careful adiga waxa tahay qof taxadir badan leh You are careful. Adiga waxa tahay qof taxadir leh. You are careful. Adiga waxa tahay qof taxadir leh. You are brave. Adiga geesi ayaa tahay. You are brave. Adiga geesi ayaa tahay. You are brave. Adiga geesi ayaa tahay. You are timid. Adiga fulay ayaa tahay. You are timid. Adiga fulay ayaa tahay you are timid adiga fulay ayaa tahay you are hard worker adiga qof dadaal badan ayaa tahay you are hard worker adiga waxa tahay qof dadaal badan you are hard worker adiga waxa tahay qof dadaal badan you are shy adiga waxa tahay qof xishood badan you are shy adiga waxa tahay qof xishood badan You are shy. Adiga waxa tahay qof xishood badan. You are lazy. Adiga waxa tahay qof caajisoola ah. You are lazy. Adiga waxa tahay qof caajisoola ah. You are lazy. Adiga qof caajisoole ayaa tahay. You are foolish. Adiga doqon ayaa tahay, nacas ayaa tahay. You are foolish. Adiga doqon nacas ayaa tahay. You are foolish. Adiga doqon ayaa tahay you are baby adiga ciyaal ayaa tahay you are baby adiga ciyaal ayaa tahay you are baby adiga ciyaal ayaa tahay arday waxaan filayaa ashka ina ka faa'iistay iska akhri wixii su'aalaha i weydii assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh